Soomaalida waxay tiraahdaa rugta lagu abaarsado rananka iyo uumiga haddaan reerka laga rinin xoolaha ku riiqma. Mid kalena waxay tiraahdaa xeri behel ku jira xoolo kama dhaqmaan. Waxaan kelmadaha u adeegsanayaa kulmiye xooluhu meesha behelku ku jiro kuma xasilaan. Waxaan arkayaa xusbigii kulmiye oo cabaad ka dhammaaday oo dadkii Soomaali waxay tiraahdaa qoorqabasho qoolli biyo kuma cabto. Doonayaan dadkii inay jajuubaan markii laga dareeray ee dadkii ay ku noqdeen dee bahal oo kale ayaa laga yaacay dadkii. Marka dadkii waxaad moodaa inay qasbayaan oo marka ay hadlayaan waxaad moodaa inay aanay miyirba qabin, waayo wixii ay iyagu qaribeen ayay deedeeyaan. Dadkuna hirka dooga la isagaa hira, dadku waxay ku socdaan meeshii ay orkayaan dantooda ay dadku qabanayaan. Dadka markaa lama qasbi karo, waxaad ku garanaysaa inay qasbayaan marka iminka xusbiga waddan la yidhaah meelaha marayo kolba calan yar bay la barbar yaacayaan, ay lulayaan, ay la barbar yaacayaan. Wax kalena maaha, ummaddii baa ka jeesatay oo iskaga tagtay. Dhibaatadan waa dhibaato ay geysteen oo iyagu ay sameeyeen. Ummadda shacabka ah ee Soomaalilanna xariirta ah waxay doonayaan isbeddel. Kulmiye in badan buu ku xukumay ama uu ku dhibaateeyey runtii nabarradii ay ku dhigeen usha dhabarkii iyo usha dhebigaba aday ugu dhigay si aaday dhibay dadki taasi taagiyiin. Dhinac walba way ka dhibeen nabarradii ay u geysteen ayaa weli dadka damqanaya jamhuuriyadda ku nool. Marka weli way qasbayaan. Marka waxaan oran lahaa war dadkii way ka sii jeesteen hirdoog lay arkayaan, abaarna dadku kuma xasilaane. Ummaddu waxay ku xasilaan meeshii wanaagsan ee deggan. Meeshaasna waa hilaaca muuqda iyo hirkaa baxaya. Waxaan arkayay kulmiye oo burco iyagu is shiidaya. Waana shaqadoodii inay iyagu intay fal sameeyaan cid ku dhaleeceeyaan waa shaqa ay iska leeyihiin. Kolley way kala dheregsan yihiin dadkan ku nool geyigan ama bulshada iyo kulmiye aad bay is yaqaanaan. 14 sano ay soo xukumeeyeen, far kastay qaadan way garanayaan. Laakiinse waxay ka dhacsan yihiin aanay ogeyn shalay inay maanta aanay ahayn. Kulmiye waxaanu ogeyn in ummaddii kuwii shalay aanay ahayn ummadda mar walba aqoon u kordhayso, dadku wax dareemayo, dadku ka fikirayaan dantooda iyo halkay u arkaan in ay hagayso. Taasaanay ogeyn, way dhoolan yihiin. Waxaan ola marka kulmiye war idinkaa is shiidaya. Intaa is shiidaan oo intaa ciyaal soo kacaysan ishiidaba dalateedaan kulmiye waxaa waddani baan ishiiday. Ilmaada rayaal kulmiyow, ummaddii waxay noqotay ummad soo jeeda oo doonaysa inay wax qabsato. Ummadda xariirkan waxaan leeyahay in badan baa wax badan idinku sameeyeen kulmiye oo khaldan. Maanta waxa aysan waddadii saxda ahayd oo ah isbeddel doonka aynu arkayno. Dad xariiraa tihiin, shaqadooda waa inayna kala qaybiyaan, waa inay qabyaaladina dhex dhigaan, waa inay doonaan in ay eex iyo qabyaalad iyo nijeclaysi iyo gurubaysi doonaan inay isugu keen karbaashaan ama isugu keen diraan. Laakiinse waxaan aaminsanahay dadku inuu ilbaxay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan arkayay qolo hadlaysay oo maalin dhaweyto meel hilib ku cunaysay oo ka hadlaysay oo dadka u kala abtirinaysay oo lahayd reer Hargeysana waa laandheere, dadka kale qaarna Sirelanka ku sheegaysay, qaarna ku sheegaysay Hindi ama Bangladesh. Adeer dadkan Ilaahay waa halkan ku wada abuuray, uma baahna in loo kala abtiriyo. Waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. La yaabi maayo shaqada kulmiya caynkaasa inay dadka kala qaybiyaan, qaarba wax ku sheegaan. Laakiinse waxaan aaminsanahay inay kasoo dhammaatay. Waxaan oran lahaa markaa war dadkii wuxuu u guuray halkii dantooda moodeen kumana qasbi kartaan oo ummad lama qasbi karo.
هل بحال كوتاغو أيو أدير كيو يجي أدنا أدير كون سلام يا أنا أورن لا أدير ويد دماتة إسكي عبادة يسو ما شاء الله سودو وادا لجان كات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور جايجا حفيز كايجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121